عقب الكابينات دي مالتا كان دعي الصوب soo galay ninka garsoorayaasha maxkamadda waxaa jooga hoolka waalidiinta iyo ehelada maxkamaduhu waxaa sidoo haya eedeysanaha xafiiska heerlaha gudaha qaranka oo kale jooga waxaana maaragtaa dabcan si toos ah uga socotaa telefishinka qaranka soomaaliya oo idiin soo baahinaya dacwadan iyo sida ay maanta u dhacayso oo dabcan maxkamadeyntiisa ay goorjoog noqon doona maxkamadda waxaa laga sugaya waa go-aanka xukunka ay soo saarayso oo dabcan ee ah xukunka dacwadda eedeysanaysa Cali Macalin Aadan oo dabcan maaragta maanta la filayo dacwadeyntiisa waxaana dacwada ay soo socotay aanu qaadasay laba fadhi oo kala duwan oo dhegeystay kareemada difaaca ee eedeysanaha sidoo kale waxaa la dhegeystay oo dabcan toos loo daawaday ayna warbaahintu ay live tahay sidoo kale eedeysanaha Sayid Cali oo dabcan asagana su-aalo ay weydiinayeen kareemada difaaca eedeysanaha waxaa sidoo kale su-aalo weydiiyey xafiiska heerada guudaha qaranka ee gudoomiye maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud habka qolka lagu soo eegayay in nin wax ka jiraan iyo sidoo kale anshida eedab eedabaha Saalax Cali eedeysanay Sayid Cali uu sheegay waxaa ka mid ah in dabka isagu shiday kadib markii ay xaaskiisu isku maqlaafeen hadallo isla markaana isku qabsadeen goobo xiriirta museen iyo lamida sidaas dabcan goordhow ayuu maxkamadeedu qasda xukunka bilaaban doontaa oo la filayaa inuu xukunku uu bilaawdo marka waxaana leeyahay sidii loo hagaajin lahaa dadka meesha isugu yimid si loo maaragtaa bilaabo maxkamadeynta waxaana mar dhow bilaabanaysaa ku dhawaaqista xukunka waxaa la sugayaa keliya in guddoomiyaha maxkamadda uu soo galo iyo sidoo kale garsoorka kadibna ay ku dhawaaqaan xukunka eedeysanaha oo dabcan saacad kadib ama ay raahday daqiiqado kadib lagu dhawaaqi doono howlka fadhi waxaa sidoo kale joogaa oo ama booliiska gaaraan hay-ad nambarisa si ay dhiiru ay keentay eedeysane Sayid Cali Macalin Cabdulle oo dabcan eedeysane joogta xaaskiisa fadhiya qeyb kala galay maxaabiista oo dabcan ku dhawaaqista ka ayaa la filayaa inuu bilowdo marka dabcan si toosa waxaa nooga daawanaysaan waa telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho ayuu si toosa socotaan waxaa sidoo kale aad ka daawanaysaan waxaa sidoo kale aad ka daawanaysaan bahda ay raahday warbaahinta qaranka qaybeeda kala duwan sida radio Muqdisho wakaaladda wararka Soona iyo sidoo kale guud ahaan beijishka aan ku leenahay gudoomiyaha uu soo galay markan xukunka ayaa lagu dhaqi doonaa markan sugeynaa in
بسم الله الرحمن الرحيم. جمهورية فدرالة الصوماليا مجعد مينة الصومالية محكمة قبل كبنازير حيث عقاب كلانت فشية مانتو اي تاريخ يتعلق لديش تزحالها كون أفري لباتنكا محكمة قبل كبنازير لانتا فشية وحيكون دوان اي تاريخ وفصفقه كبغلين لباتن فخري ديسة سدحاد حارك هفكا أفريل لباتن كاسو إذن تنقيا هاي في العالم عن داود هنا بلسة حرس عثمان أفريل لباتن جرا كل شيء حمر بجندرتين لي كنا خيرا حرونك بمبارك في دي كنا إذن تغضب بدا أفر بغلطب مياه أفر للا في قدر تصد يسجال فخري تكتو بالحرك في تدا حارك عقاب الصوماليات هي قدرك أفر بغلية أفر كان فخري تكتو بات ولا في قدر تصد يسجال فخري تكتو بالحرك في تدا حرك عقاب الصومالية جنحي شنتي بيش اللي بعد لبقهم أفر اللي بعطيك محكمة قبل كبنادي المركي عرقتي إن أبسالي في العالم علي داود ومحكمة كهر عديي إن أسيقى إيو مرحومة إن أسيقى إيو مرحومة دو أي إسدقالين كهر إنتا ونفل كدعين إسلاها بينكاس مركي عرقتي إن أدي سنو شيقاي إن حاسكي تو قد أهدي نين أضي أهيان قرسنا يا oo ilmaha ila kuriya arintaasna uu ka xanaaqay markay aragtay in adeysanuu sheegay in asiga oo arisan uu ku dhahay alaabteyda ayaa gubanaya intii nin kale kugula jiifan lahaa markay aragtay in adeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay laabsadeen kadib taas oo caddaynaysa in adeysanuhu qorsheeyay samaynta baldigeedka markay aragtay in adeysanuhu uu gubay bal aan ahaynin qolkii alaabtiisa jeefta iyo fadhiga yaalleen uuna gubay bal aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajeya taasoo caddaynaysaa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jeefta iyo fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin bal aan alaab aalin markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu taas oo muujinaysa in marxuumaddu ee qolka ka joogtay inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin saacaddaasna ehedku midabay markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahday wax ahaa in ay nin kale guryo keensanayso oo ay ku guursanayso taasu ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay xukunka maxkamadda maxkamadda gobolka banaadir iyadoo codsanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsa qodobka 84 qabradiisa koowaad xarigtiisa ah ee xeerka habka cadaabta soomaaliyeed iyo qodobka 107 qabradii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka waxay eedeysan sayid cali macalin daa-uud kuweysa faldinbiyeedka ku xusan qodobka 404 qabradiisa koowaad oo lala aqiyo qodobka 89 qabradiisa koowaad xarigtiisa ah ee xeerka cadaabta soomaaliyeed waxay eedeysan sayid cali macalin daa-uud ku heshay faldinbiyeedka ku xusan qodobka 404 lala aqiyo qodobka 89 qabradiisa koowaad xarigtiisa ah ee xeerka cadaabta soomaaliyeed waxay dinbiyeedka sayid cali macalin daa-uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 404 xeerka cadaabta soomaaliyeed oo ah jil toogasho ah ahna qisaastii marxuumad ahna qisaastii marxuumad luul cabdicasiis maxamed xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunka waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 6/3/2024 wabillaahi towfiiq.